مر كله أرده شابتر كني health and disease أو إنه كسو هذا الناي قيب تيسكوبات a common disease عود رده جود إنه قو أسو قيب سناي لبا عشر ما أنت وحينو بلاوي نهدو إلى إرادو عشر كني سدحاد lesson 3 كهد ليا immunity وحينو عشر كني مر كونا ماذا كدب أرده كستاي وحوود ويالان دونا إن أقيحي كارو the term immunity اري بحنتا immunity دفاع جيركا سيدو كالو حي أود ويا لندونا إنو شرحاتك بحن كارو tables of immunity قيبها او قيب سمو immunity دفاع جيركا سيدو كالو حي أردي بران دونا شرحاتنا وكبحن دونا فهمي لدونانا vaccination تلالك يسيدو ويا هاي يوحا جيركا وغبتو أدابا عشر كي نكوبات immunity waxaan ka soo hadalnay in cudurradu ay qofka bini'aadamka ku dhacaan ay sawaan wax la yiraahdo microorganisms aynu ku sheegnay noolayaal ilmaaragta oo ka mid yahay bakteeriyada viruska funguska iyo protozoaha hadaba qofka bini'aadamka waxaan arkayna laba arday ee wada joogta fasal midna markuu xanuunka ku dhaco hargab ama wax la mid ah inuu muddo ku xanuunsanayo waqti dheer uu ku qaadanayo halka arday kale oo si degdeg ah recover ku sameeyay awooda uu ku yeeshay in uu iska caabiyo xanuunkaasi ama in cudurro markay safmar dilaacaan ay dad ardayga ilmo qaar ay ku dhacaan caruurta kuwana ay ku dhici waayaan waxa sabab oo ah qofkaasi waxa uu heystaa wax la yiraahdo immunity hadaba aynu baranno waa maxay immunity muxuu yahay difaaca jirka immunity iska caabintu maxay tahay immunity is the ability wa awooda of our body jirkeenu to protect oo isaga difaacayo against disease xanuunkeenu soo wajaho qofkeenu xanuunka ku dhaco awooda isaga celinayo ayaa la yiraahdaa immunity nooluhu awooda uu leeyahay inuu ka survive garoobo xanuunka awoodaasi jirkiisa ay leedahay ayaa la yiraahdaa immunity kelmad waxa jirta la yiraahdo immune response ayadana waa inaan ereyga barnaa muxuu yahay waa falgal kasta oo nooluhu sameeyo jirkiisa si uu ula dagaalamo shayaalaha ajnabiga ah ee jirka soo galayo ama si kale hadaan u dhahno antigen oo macnaheedu yahay lid jir dhaliyaha ee la socdo jeermiska inuu jawaabta laga bixinayo marka uu habdhiskeena difaac uu jawaab celinayo ayaa la yiraahdaa immune response jirka waxa soo galay bakteeriya waa receptor waa la qabtay waxa lagu sameeyay attract oo la soo ogaaday kadibna engulf taas jawaabtaasi ayaa la yiraahdaa immune response hadaba waxaa jirta cilmiga lagu barto immunology immune system immunka ama immune system ka habdhiska difaaca jirka qaybta biology lagu barto waxa la yiraahdaa immunology is the study wa barashada of immune system habdhiska difaaca jirka ayaa lagu bartaa waxaan arki doonaa inta ku guda jirna casharkeena antibody iyo antigen labada erey waxaan rabaa inaad kala barataan ardayay antibodies waa nooc ka mid ah proteinada af soomaaliga waxaa la yiraahdaa lid jir gale halka antigen uu yahay foreign substance shayaalo ajnabi ah jirka soo galayo inta badan la socdo jeermiska ama pathogenka isagana afka soomaaliga waxaa la yiraahdaa lid jir dhaliye antibodies is type of protein waa nooc ka mid ah proteinka made by lagu sameeyo white blood cells WBC ama leukocytes unugyada dhiigga cadcad which helps waxayna ka caawiyaan jirkeena to destroy inay burburiyaan pathogens cudur dhaliyaasha dad inta kuwaasoo galaya the body jirkeena waayahay hadaba haddaynu fahannay immunity waa maxay immunity inay tahay awooda uu jirkeenu isaga caabin karo cudurrada hadaba noocyada uu qaybsamo immunity-ga ayaan isla baraneynaa types of immunity waxaan u qaybineynaa laba qaybood qaybta koowaad waxaan dhahaynaa innate immunity in iyo innate yaani innate waa difaaca uu qofka leeyahay kaasoo uu ku dhashay innate waxaan kala dhigi karnaa inherited immunity waa difaaca jirka uu leeyahay ee ugu yimi hidda ahaan uga yimi innate uu ku dhashay kan labaadna ee nooca immunity wuxuu noqonayaa acquired immunity waa nooca difaaca jirkeena uu helay acquired waa artificial waa mid uu kasbaday kasbasho ku yimi midka horena waa
mid u dhalasho ah innate immunity hadaba innate immunity gu muxuu yahay is a type of immunity waa nooc kamid difaaca jirka that one is born with taas oo qofka ku dhasho halka acquired immunity na ay tahay has been acquired waa mid lagu helay artificially si gacan ku sameysa waxaan fahannay in immunity ga loo qaybiyo labo mid u dhalasho ah iyo mid kasbasho ah kan u dhalashada waa midka qofka uu si hereditary ahaan inheritance aan u leeyahay ay ku dhasho kan kalena waa mid bini aadamka ay sameeyeen si artificial ah hadaba acquired immunity waxaan u qaybinaynaa labo mid natural acquired immunity oo si dabiici ah uu qofka u helo iyo mid artificial acquired immunity asagoo immunity kan acquired immunity ah ayaa waxaa jiro mid uu helaya isagoo acquired balse muddo wixii ka dambeeyay dib dambe uma soo noqonayso inuu u baahdo sababtoo ah jirkiisa ayaa si dabiici ah u baranayo markii hore wuxuu acquired immunity balse dib dambe hadduu xanuunkii soo noqdo markii la bartay kadib jirku iska caabinayaa taasi waxaan u naqaanaa natural acquired immunity halka artificial acquired immunity ay tahay mid iyaduna gacan ku sameysa haddaan dabcan fiirino marka aan leenahay natural acquired immunity gu oo sida dabiiciga qofku u helayo waxaan u kala saareynaa labo inay tahay active iyo inay tahay passive maxaan ula jeednaa active waxaan ula jeednaa active waa marka immunity-ga qofka uu sameysto jirkiisa marka uu la kulmay injection kadib oo sidee waxaa lagu duray weakened pathogen xanuun cudurkani tusaale cudurka la yiraahdo measles-ka ayaa pathogen-kiisa ee dhaliya cudur dhaliyaha sababiyo oo weak ah ama dead ah ayaa jirka qofka lagu duray waa la baray jirkaasi wuxuu awood u yeelan doonaa in uu hadhow hormariyo difaac difaacaasi u yeelanayaan dhehena active natural acquired immunity sababta wuxuu ugu yimi by injection kadib ayuu jirkiisu bartay halka tahay passive-kuna wuxuu kaga duwan yahay active-ku passive-ku wuxuu kaga imaanayaa noolo kale kan isaga jirkiisa sameysta active-ka waxaa lagu duray antigen waxaa lagu duray sorry pathogen oo weak ah oo xanuunki sababay jirka uu bartay waxaa laga siiyay vaccination aan dhihi karnaa talaal qofka waa la talaalay maxaa loo talaalayaa waxaa loo talaalayaa jirkan inuu barto xanuunkani markuu dhaco hadhow saf markaa uu imaado in awood uu u yeesho jirka inuu iska celiyo habkaasi ayaa la yidhaahdaa natural acquired immunity oo active ah passive-kuna waa is the immune developed when antibodies waa immune-ka la sameysto marka difaac lijirgalaha jirkeennu uu uga yimaaday antibodiga uu leeyahay from another individual kale tusaale hooyada ayaa ilmaheeda u gudbisay difaaca jirka intuu ku jiray uurka sidaas daraaddeed passive immunity waaye waana natural haddaba hababka mekanismka oo defensiga uu ku dhacayo difaaca jirkeenna waa three main line waa saddex khad oo difaac ayaa jira ee cudurada marka la iska celinayo difaaca kan koowaad waa mechanical defense in jirkeenna loo difaaco hab physicali ah oo yaa difaacayo maqaarka skinka iyo in loo difaaco chemical defense hab kiimikooyina oo in caloosha stomagta ay soo dayso acidka la yidhaahdo hydrochloric acid oo very acidikiisa strong acid ah hadhowna burburiyo wixii pathogenisa ay ku dhex jiray labadan waa mechanical defense iyo chemical defense waxaa laisku dhahaa first line defense difaaca koowaad ee jirka difaaca saddexaad line-ku waxaa la yidhahdaa cellular defense in jirkeennu qaab unugyo ahaan uu u difaaco waxaa la yidhahdaa second line defense difaaca labaad ee jirka difaaca labaad ee jirka waa qaybta aan baran doono waxaa qabanayo white blood cells unugyada dhiigga cadcad ama loo yaqaano leukocytes waa the second line of defense difaaca labaad ee jirkeennu waana seelka unuga white blood cells-ku waxay difaacaan jirkeenna laba hab in by engulfing in ay liqaan oo ay burburiyaan microorganism noolihii ilmaaragta maxaan ka wadnaa microorganism waxaan ka wadnaa pathogen-ka markaan noolaha ilmaaragtada microbes-ka ee xanuunada dhaliyo habkaasi kow in ay engulf ku sameeyaan or ama by producing antibody markay engulf ku sameynayaan nooca white blood cell-ka shaqadaas qabanaya waxaa la yidhaahdaa macrophages waanu arkaynaa marka labaad waxay soo daanayaan antibody difaaca jirka which cause kaasoo sababaya the pathogen to be destroyed in cudur dhaliyaha la burburiyo markaana waxaa arintan inoo qaba sorry kan hore waxaa inoo qabanaya phagocytes kanna waxaa inoo qabanayo lymphocytes waana arkaynaa noocyada white blood cell-ka waxaanu kala saarnaa labo difaac unugyada difaaca jirkeenna ee white-ka
waxaa loo saaraa labo phagocytes magacaasa ka dareemaysiin kelmadda phago means waa engulf in la liqo sidoo kale waxaa loo kala qaybiyaa qaybta labaadna lymphocytes lymphocytes-ka labadaas qaybood ayaa white blood cells ku kala saarinaa phagocytes-ka waxay noo yeelan doonaan group cells ka kooban la yiraahdo macrophages iyo sidoo kale neutrophils labadaasina waan baranaynaa insha allah lymphocytes-ka waxaa loo kala saaraa labo T cells oo laga wado T lymphocytes iyo B cells oo laga wado B lymphocytes marka aan leenahay T lymphocytes waa lymphocytes ka bone marrow laga soo saaro balse ku qaan gaaro in the thymus gland halka B lymphocytes kana bone marrow laga soo saaraa balse they mature in the bone marrow misna ku qaan gaariyan laga soo saaraya T cells ka ayaan waxa uu kala saareena labo T killer cells iyo T helper cells waye pathogens ka habku jirkeena ku soo galayo marka jirka pathogen soo galo hab dhiska aynu dhahanay difaaca jirkeena waa uu aqoonsanayaa recognize wuxuu garanayaa foreign antigen lid jir dhaliyaha soo galay jirka on the surface of the pathogen antigen kana wuxuu saaran yahay bacteria soo gashay ama virus ka soo galay dushiisa proteinada ayaa dareemayaan kadibna waa la qaadayaa cells ka la geynayaa halkaasii markay saa u dhacdo laba arna dhici karto in ay dhacdo process kale yiraahdo phagocytosis oo kala wada phago oo eating ah cytosis oo cell ah oo cell eating inay dhacdo white blood cell inay germs ka hareereeso ay gabigiisa laqdo engulf pathogen kadibna and destroy them gabi ahaantiisa ay u dhameeyso mar labaad waxa dhici karta in immune response la sameeyo falcelinta ay ka dhacdo lymphocytes ka marka hadda waxay ka dhaceysay phagocytes ka dhacays lymphocytes ka marka ka dhacdo iyagu waxay awood u leeyeen produce inay soo daayaan antibodies hadhow iyagu waxay ku fiican yihiin waxay leeyeen memory cells ayaa jiro oo ay aqoonsanayaan waligood xanuunkaani haduu dib dib ka soo noqdo labadaas ayaa dhici karto hadii ay dhacdo immune response gu pathogens ku waxay qabanayaan pathogens ku bind waxay ku dhigayaan together with phagocytes and engulfing them kadibna way laqayaan ama waxa dhacaysa in antibodies ku bind ay ku dhigaan to pathogen cause them ay ku sababto to generate in ay cariyaan and die in ay baabiyaan to and die at the time way habkaas ay jirku ku soo galaa waxay ka jawaabayaan response sameeyay waa white blood cell phagocytes ka aan sheegna waa nooc kamid unugyada dhiiga cadaad kuwaasoo engulf laqaan and eat is pathogens that enter the body horan u soo sheegnay phagocytes ku waxay awood u leeyihiin in ay germs ka hareereeyaan kadibna ay liqaan waxaan u kala saarnay macrophages iyo neutrophil waxaan rabaa ardayda inaan wax yar idin kala sheego macrophages iyo neutrophils maxay kala duwan yihiin macrophages ku waa large da neutrophil ku ka balaaran yihiin sidoo kale neutrophil ka iyagu laakiin tirabadnida iyaga badan 60% jirkeena white blood cells ka laga helo waa neutrophils and marka la eego xagga life span ka macrophages ku waxay awood u leeyihiin inay noolaadaan long lived while neutrophils kuna inay ahaadaan short lived kuwa muddo kooban noolaado phagocytosis process-ka aan dhahnay waxa germs-ka ayaa lagu liqaa muxuu yahay waa the process by which habka white blood cells engulfs and its pathogen wa habka pathogen ka ku hareereeyaan kadibna ay ku laqaan ay ku burburiyaan pathogen ka soo daad invade the body jirka soo galayo kadibna doonayay and cause inuu ku sababo infection marka process kaas lagu baabiinayo ayaa la yiraahdaa phagocytosis waxa jira heerar uu ku dhaco stage uu phagocytosis ku dhaco stage ka koowaad bakteeriyada soo gasha jirka ayaa attracted waxay qabs la falgalaysaa attract ku sameeyna soo jiidaneysa to the membrane of the neutrophil neutrophils ka derbigiisa ayay qabsaneysa bakteeriyada waka halka taal labadaas aan ka dhignay gudgudan neutrophil kana halkaas yaala stage ka koowaad bakteeriyada iyo waxay istaabanayaan neutrophil ka stage ka labaad phagocytosis ka neutrophils ka ayaa engulf waxay la qiyaan ay hareereenayaan bakteeriyada sida sawirkaasi ama animation ka muuqaalka dhaqdhaqaaqa kaaga muuqda labadooda white blood cell gaar ahaan neutrophil ka ayaa soo dhaqaaqay wuxuu isku hareereeyay bakteeriya kadibna engulf waa uu laqay oo waa uu burburiyay stage ka saddexaad one is in the neutrophil markii gudaha neutrophil ka la keeno oo la liqo waxaa gudaha neutrophils ka laga helayaa lysosomes aynu ku baranay inay yihiin digestive chemicals wax burburiyo will form ayaa samaysmayo
this lysosome isna meeku waxay ka dhigaan their way towards phagosome. Phagosome ku waa dabcan sawirkaas ku wareegsan daarkaas wareegsan ee vacuole oo vacuole of the white blood cell ka ayaa ka ayaa waxa la yiraahdaa phagosome. Phagosome kaasi waxay ku dhex galaya bakteeriyadii ama jeermiskii la waday ama pathogenki lysosomka ku dhex jireen ayaa isku dhex burburinayo, kadibna waxaa dhacayso inaan u gudubno stageka afaraad oo noqonaya lysosomic fuse. Waxay ku dhalaalayaan the pathogen. Sida sawirkiin kaga muuqdo, lysosomka ayaa waxay isku hareereeyeen pathogenki, kadibna stageka shanaad bacteria will be killed. Bacteriyada waa la dilayaa, undigested waxaa burburinayo by enzymes dheecaanadii laga soo daayay lysosomka, because maxaa yeelay lysosome means waa breakdown. Lysosomisku waa organelle-ka ay ku dhex jiraan enzymeska wax burburiyo. Haddaynu usoo gudubno lymphocytes-ka ee ahaa qaybta labaad aan u kala saarnay markii aan ka bixinaynay, lymphocytes-ku iyagu produce waxay soo saaraan antibody. Antibody-gu isagu wuxuu kaga duwan yahay phagocytes-ku, can recognize waa u garanayaa markii uu soo galo antigen-ka lidjirgalaha. No, antigen-ku waa lidjirdhaliyaha, kadibna and destroy antibody-ga lidjirgale. And destroy waxay burburin doonaan a specific germ, nooca jeermiska cudurdhaliyaha soo galay. Marka lymphocytes-ka iyaguna sidaas ayay u shaqeeyaan. Way ka yar yihiin phagocytes-ka aan ka sheekeynayno muuqaal ahaan. Maxaa yeelay they have a large nucleus that fills most of the cell. Maxaa yeelay cell-ka intiisa badan waxaa ku hareereysan nucleus ee uu leeyahay. Lymphocytes-ka waxaa u kala saarnaa labo B lymphocytes oo loo yaqaan B cells oo aan dhahnay ee bone marrow-ga ay ku qaangaaraan, iyo T lymphocytes oo magaca T waxay ku qaateen thymus gland-ga ayay ku qaangaaraan. B lymphocytes-ka produce waxay soo saaraan in the bone marrow ayaa laga soo saaraa intee lagu sameeyaa produce in the bone marrow, balse and remain bone marrow until they are mature, ilaa ay ka qaangaaraan. Weligood waxay ku qaangaaraan inay dhex fadhinayaan in the bone marrow dhuuxa, wayna laga soo saaraa, wayna ku qaangaaraan. Halka T lymphocytes-ku laga soo saaro in the bone marrow dhuuxa, balse mature waxay ku qaangaaraan in the thymus gland, qanjirka thymuska, sidaas ayayna magacaasi ku qaateen. Waxaan usoo gudbeynaa qaybta xigta isla cashirkeena saddexaad ee ka hadlaysa vaccination. Vaccination waxaa la yidhahdaa tallaal. Markii ugu horreysay tallaal waxaa hindisay ama soo saaray Edward Jenner isagoo adeegsanayay cowpox. Magaca vaccination waa proseska dabcan tallaalidda, laakiin vaccine ayaa ah tallaalka. Tallaalku waxaa laga keenay cowpox-ka loo yaqaano vaccinia, magacaas ayuu ku qaatay. Is an artificial way, waa hab artificial ah oo gacan ku samaysa, making our body jirkeena ku sameeyay produce inuu soo saaro antibodies difaacida jirka against pathogen, isagoo kasoo horjeeda cudur dhaliyaasha. Maxaan ku kala garanaynaa fascination iyo vaccine? Vaccine is a substance, waa shay that introduced, lagu keenay into the body, jirka la keenayo, waa shayga maadada kimikaas talaalka la sameeyey. Fascination waa proseski kaasoo to prevent, si looga hortago against infectioniska and helpiska naga caawinayo to increase, inuu ziyaadiyo immune system. Waxaa loo siinayaa talaalka ilmaha iyo weliba inta da'da loogu talagalay, si hadhow markuu xanuun imaado ay isaga caabiyaan. Fascinisku waxaa laga diyaariyaa laba hab: in laga keeno dead microbes, microorganisms la dilay, kadibna aad la adeegsado si jirka loo baro, ama weakened microbes, ama microbes la daciifiyey oo hadhow jirku overcome uu ka adkaan karo marka lagu mudo jirka u galo exercise. Ugu dambeyn ardayay, waxaan rabnaa in aad ka soo shaqeysaan exercise-kan idinkoo dib u dhageysanayo una daalacanaya cashirkeenii hore. Waxaad qeexaysiin the following terms, erey bixinta soo socota ee kale ah waa maxay: immunity, immunology iyo fascination. Sidoo kale ardayay, waxaad kala saaraysiin labada erey bixin ee kale ah antibody iyo antigen. Labadan kelmad maxay u kala taagan yihiin? Sidoo kale waxaad magacaabisiin ama taxisiin types of immunity, noocyada immunity-gu difaaca jirka uga qaybsamo, adigoo mid walbana ka bixinaya sharaxaad kooban. Asalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh. Chapter-keenii halkaas ayuu inoogu eg